وزير حلي بانا كتيرسان دولة الصومالية يقدوميها قبل كبنادر أهنا الدوق مجال هذا مقدشو أيها كقب قال كل أن قد شرفه ولا جوسو جوتيني يي كوحدة بنادر سبورتس كلابا أو كقب قال يد وان ترتن كاسر ريبكا إيه جامعة عربتها حلي بان مصطفى شيخ علي دحلو يا سوا قاسمي كل أن قد شرفه أو يسوق جري سجوتيني يدي رجلين لوسو ميني كوحدة كبدا عكتا إف سي بنادر سبورتس كلاب oo dhawaan ka qayb gali doonta isreebreebka tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo, Halii Cabdibile Cabdi, madaxda xiriirka ciyaaraha dalka, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankani. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club, Maxamed Cusmaan Daami, ayaa ka hadlay tartanka ay kooxda u baxayso ciyaartoyda Banaadir oo u baxayo tartan oo isreerebka isreerebka jaamacadda Carabta oo runaanta aan jecelnahay inaan guul ka soo hoyno oo ay soo noqoto kooxda guul u soo hoysay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir guud haliyey orodyahan Cabdi Bila Cabdi ayaa la dardaarmay kooxda Banaadir Sports Club control kaasa jira discipline kaasa jira taasana wax lagu keenaa marka disciplineka aad iyo aad akhlaaqda ugu dadaala ciyaartoyga had iyo jeer ugu goolasha badan waxa ka macna weyn ka ugu akhlaaqda badan ee ugu ciyaarta wanaagsan marka qiimeeyo qodobada caynkaasa runtii guul baan idin rajaynayaa team gudoomiye ku xigeenka koobada xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Sheene ayaa tilmaamay in dhiirigelinta ciyaartoydan ay muujinayso sida mas-uuliyiinta qaranka ay uga go'an tahay garab istaagga dhalinyarada. Waxaan rabaa horta markii horeysa aan u mahadcelinayaa Mustafa Dhuxlow, laakiin waxaan u sheegayaa shan jeer la baxay sanadka gudihiisa. Waxa baxaya kooxda dekedda oo aadaysa Tanzania, xulka qaranka 18 jeer oo aadaya Tanzania, xulka 20 jeer oo aadaya Uganda, iyo xulka 23 jeer oo Olimpikada oo aadaya. Iwanda kulligood adiga waay waad maasanta Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya isla markaana kulankan soo agaasimay ayaa guul u rajeeyay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club sharaf iyo karaan ay tahay maanta inaan qadaalkaada kugu sameeyo kaliya waxa iga tahay barnaamij dhiirigelina oo la xiriira teamkan Banaadir Football Club oo aan aaminsanahay runtii inay muujiyeen dadaal dheeraada karti iyo hufnaan ee ku matalay karaan magaca tiimka isla markaana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safarka aad bixisay waxaan aaminsanahay inaad guul aad ka soo heli doontid haddii la yiraahdo marka annaga mar walba ay garab taaganahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ejna yiriiso waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhiirigelinta sportiska iyo dhalinyarada arrimaha kale maamulka gobolka Banaadir diyaar buu idin yahay sida Mustafa u sheegay dhan walba marka taasna waxaan rajaynaynaa in anagoo kaashanayna xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda sportigaba aan rajaynayno inaan dhammaystirno codsigiina iyo si naadig u noqdo naadir runtii hela dhammaan tasiilaadka u baahnaa sharaf weynna way ii tahay inaan maanta kala soo qayb galno idin dhiirigelino idinkana waxaan rajaynaynaa qadadan qada caada inaydan u arkino aad muxuu ahaa niyadda idin dhisto isla markaana aad muxuu ahaa ogaataan dad mas-uuliyiin ah dad walaala ah dad Soomaaliyeed inay idinka dambeeyaan diyaarna idin ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diriye oo goobta ka hadashay waxa ay sheegtay in uu dib u soo kabsaday sportiska Soomaaliya maanta marka qof kasta oo Soomaali ah oo gudaha dalka jooga in dabada Soomaalida ku nool way ogyihiin in maanta meesha ay ka soo muuqdeen cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika in ay kaalin muuqata ka soo gaareen waxaanu rajaynaynaa in ay maalinta axadda haddii allaha awoodda la ogolaado ay qaadato annaga ka wasaarad ahaan marka intaasan annaga garab siinaynay runtiina intii muddada aan joogo wasaaradda dhalinyarada sportiga heer federaal gobolka Banaadir annagu waxaan ku shaqaynaa qorshe wadajir oo aan ka midaysanna Nuur Saciid Haliil T
تلفيشن قرنك الصومالية مقالة ذم شو